musabixiyo hal door harkaga lagu hirtaa waxaad loo tahay hogaan howlaha nagaga yaalla halyayga ku diirsano hankaagu halku ahaa xaflad siyaasare ah loo soo agaasimay oo loogu hambalyeynayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa ka qabsoontay maalinimadii maanta hoolka guriga martida ee degmada Garadag. Xafladdan oo qabanqaabadeeda iyo isku dubaridka howleheeda shaqo u lahaa wasiiru dowlaha wasaaradda dowladda iyo hawada Soomaaliland Dr. Axmed Cali Maxamuud Beyna ahaana shaqsigii keliya ee sababta u ahaa in dhammaan dadweynaha reer Garadag ay codkooda ugu ridaan xisbiga midnimada iyo horumarka ee kulmiye oo maanta isagu noqon doona xisbiga ka tarin doona shanta sano ee soo socota qarankan Soomaaliland waxayna dhammaanba waxgaradka iyo cuqaasha kasoo qayb galay xafladdan aada ugu hambalyeeyeen madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa uguna duceeyeen xilka loo igmaday in Ilaahay ku asturo dhankiisaasna waxay cuqaasha iyo waxgaradka degmada Garadag oo u weheliyo maayirka degmada si gaar a ugu mahadnaqeen wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Dr. Axmed Cali Maxamuud Beyna oo isagu lahaa qabsoominta xafladdan si weyna uga dhex muuqday saaxadda siyaasadda waxayna iyagu arrimaha ka hadlaya cuqaasha iyo waxgaradka degmada Garadag yiraahdeen madal aynu ugu hambalyeynayno madaxweynaha cusub ee shanta sannadood iyo madaxweyne ku-xigeenka Muuse Biixi Cabdi Ilaahay waxaan uga baryaynaa maadaama ay tahay munaasibadani munaasibad aynu ku hambalyeynayno madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaanu hambalyada aanu u dirayno dhammaanba shacbiga Soomaaliland meel kastaba ha joogay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waxaanu Ilaah uga baryaynaa xilkooda inay Ilaahay la garab qabto oo aad bay yimaadeen insha allah mid ka sii wanaagsan bay ka tegi doonihii hore Axmed Maxamed Siilaani meel wanaagsan buu salaamaynaa waa hambalyeynaynaa waa sabootiyeynaa ilaahay rabbigay fi aakhirooba wax roona ku siiyo ifi aakhirooba ilaahay wax roona ku siiyo galbeed baad u roonayde Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici waxaan leenahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dadkan Soomaaliland waxay idiin doorteen qodobka koowaad cadaalad iyo isla xisaabtan iyo horumar iyo diin waxaana idiin soo mareen tacab badan tacabkay soo mareen ay soo daaleen ee qalabkoodii u jijabiyeen ee guryahoodii uga urta seegeen ee guurayeen ee soconayeen idinkaan idinku soo wareejin waxaynu leenahay waa guuraysanay ilaahay baana mahad iska leh guusha aynu guuraysanay waxaa la doonayaa inay naa seexan oona waynagii ku guuraysanay foodku waynagii ku dhammaan dadka isla kulmiye ee soo saaray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan kaloo u hambalyeynaynaa dhammaanba bulshooyinka reer Soomaali meel kastoo ay joogaan baan u hambalyeynaynaa waxaan si gaar ugu hambalyeynaynaa bulshada reer Sanaag iyo kuwa reer Kaasab waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sidii wanaagsanayd ee nabadgelyada lahayd ومحمد حاج شادن محمد قمري وراركي ستار تي في مدى قردق